deegaanka ceyriyaan oo dhaca koonfurta degmada ceyrigabo ayaa waxaa ka taagan xaalad cunno la'aaneed oo baahsan kadib markii dadkii xoolihii abaartu ka caydhaysay ay halkaasi isugu yimaadeen waxaana dhowaan deegaankaasi booqasho ku tegay wafdiyo hoggaaminaya barasaabka gobolka sanaag oo isugu jira saraakiil ciidan madax dhaqameed iyo xubno kale kuwaasi oo markii ay gaadheen halkaasi la kulmay xaaladaadu adag oo ay ku sugan yihiin dadkii xoolaha abaartu ka dhammaysay oo iyagu isugu yimi tuulada ceyriyaan ee koonfurta degmada ceyrigabo dadka deegaankaasi oo ka hadlaya xaaladda adag ee la soo deristayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa dhibaatada ka jirta waxa weeye dadkaas waxba maa dadka xooliba ka dhamaadeen waa ka dhamaadeen xoolihii wax allaale waxay haystaan ma jiro waxay u baahan yihiin in la gacan qabto markaa dadkii waynu aragnaa waxaynu aragnaa ku qof ooda halkaa isugu yimi dayacan kiidka abaari heshay ee aan ahayn waxa la odhan jiray buur hunguri baa la dhistaa aan ahayn asalkii ah waynu xaqiiqadeed taaban waxay warkaa kaliya waxaan leenahay shawladii dashidii maanta loogu hawlgeli lahaa hay-ad iyo waxay la tegi lahaa yaaha laga shaqeeya haddana waxa weeye marka war la helaa talo la helaa ilaahay baynu talo saaran dowladdiina dee waa tan dee waxa gargaar ilaah baynu doonanayna iyo mid dowladdaaba gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka sanaag axmed cabdi fale iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka kala duwan ee gobolka sanaag waxaan dareynaa somaliland cid kastoo islaama oo dadka aragtay umad kaloo islaama hadday tahay hay-adahaas